dhalinyarada iyo ciidanka. Waxaa kaloo la salaamaa odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha. Haddii la yiraahdo galabta waxaan isugu nimiday, waa wax waajib ah oo waajib nagu wada ah inaan iska wada celinno cadowga. Ragga hore u soo bilaaba hawsha, meel fiican ay soo gaarsiiyeen, mahadoo ka gaarto. Ragga yimiday iyo ragga soo socdana waxaa laga rabaa meesha ay galabta joogto inay ka sii wadaan. Waxaan rajaynaynaa insha allahu inaan mar dhow guusha aan gaari doono. Gobolladan hadda la sheego, gobollada dhexe ah oo beeshan hawiye ay degta xoogeedu, inaan mar dhow laga wada xoray doono. Inta harsanoo hadda maqanna waa soo socotaa, ma maqna oo imaan doonaan. Taasna aan niyadda ku haysano, annaguna aan sii gaarsiino sii wadno insha allahu. Waxaan rajaynaynaa waqtiyada dhow in dalkeenu xor noqdo, oo dad badan oo walaalihiina oo gobollada hadda kale qaybo ka mid a degan oo culays ku saaran yahay jira, in laga wada qaado. Waxaan idin sheegaa nimankiinaan inta fadhiya, raggaanu waa soo shaqeeyaan, cadowgiina waa iska soo xorayaan, meesha ha qoryo weynaanina. Nimankiina waa noo muuqdaa ayagoonu garab haysanin oo adinka idin haysanay iska soo gaarsiiyeen meeshaan. Hadda garab ayagaad haysatiin iyo kuwo kaleoo imaan doona. Nin ragga dagaal hadduu galo oo weliba kanoo ugu muhiimsane waa dhintana wax la yaqaana waay. Cadowga uu ka adkaado waa xoreeyeen wax la yaqaan waay. Laakiin waa soo laabta, wallahi qof laga yeelay inaysan jirin meeloo laabtaan naga dambe. Annagu waxaan galabta diyaar u nahay, saan xildhibaan ku nahay, saan wasiir lagu leeyahay, si dhalinyaro iyo gabdho intaba cadowgaasaan ka madaysan nahay. Waa u wada soconaa, loo kala hari maayo. Dagaallo aan micno lahayn oo qabiillaaho yaryar oo ceel la isku haysta iyo xoolo la kala qaado iyo waxaas dagaal ma ahayn. Dagaalka dhabtaha waa kan, kaasu kibir waayo marka ciduhu rag u da'o oo caana laga dhargo. Markii ilaahay lagu suuri lahay waa ka warqabnaaha dadku ayagu isdulmi jireen, dhibaato isu geysan jireen. Wax weyn ma ahayn oo lagumana kala tirin, dadka deegaanna waa ka dhexeeya, dhalashana waa ka dhexaysa, waa la wada dhaqnay, waana la isdilaya, dhib ma lahayn. Kuwaan laakiin dhaqanna nagama dhexeeyo, degaan nagama dhexeeyo, meelay ka yimideen cidnama taqaano. Waa dad dalkeena inay nagu canshuuraan, wax walba oo xumaan ay samayn karaan ay sameeyaan raba. Wax badanna, waqti badanna waa nagu soo qaadatay, laakiin tawfiiqda Ilaahay hadda wuu waafajiyey. Nimankii noo soo bilaabana waa ku mahadsan yihiin, annaguna waa isdaba dhigi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa insha allahu raggiina qoryaha wada saacada aa naga xigta, guusha saacada naga xigta, in loo diyaar garoobo waxna la wada qabsado. Waxaa soo hartay hadda waxa meesha fadhiya waa xawaadle iyo habar gidir oo cayr ah weliba, iyo murusade. Saddexduba degaan kani dariska yihiinoo halkaanay wada degaan, meeshaan aan joogno iyo agaarkeedan. Waxa isu keenay waa walaalnimada iyo deegaanka, iyo cadowgaasoo qolo uu hadda dhaafana aysan jirin uu leeyahay. Adinka waa ii fiicantiin ii jooga, waa wada ogna, cidowsa dhib u geysan ma jiro. Beelaha kaleoo deegaanada nagu xiga degana ayaguna sidoo kale ay hawsha ugu jiraan, ama bari ha naga ahaato ama waqooyi ha ahaato, waa ka wada socdaa dagaalku, meel laga jeefaaho ma jirto. Meesha annaga nagu aadana xil naga saaran yahay, oo qolol meesha ku aadana xil ka saaran yahay. Isku qabiil annaga ah, isku degan annaga ah, cadowgaasinaan u midowno oon iska wada celinno. Inta noola ka soo laabata hadhow baa la sheekaysan doonaa haddii Alla yidhaaho. Ninkii si fiican wax isaga celisay, ninkii oo duqonimo lagu arkaba waa la sheekaysanaa. Waxaa soo aragtay dowladda wax weyn ka sheegi mayno, laakiin ay leedahay inaan sheegno adana meeshay ku jirtaa. Sidii la rabay iyo inay garab istaagto dadka deegaanada degan oo cadowgaas ku kacay, waxbaa ka dhiman. Ciidamada waxbaan qorsheyhaynaa ay waxay la fadhiyaan gaashaandhigga iyo xamar. Haddii la qorsheynayo waxaa loo qorsheeya meesha dagaaladu ka socdaan, qof xogaalka ah joogta oo cadowgu meesha uu joogo iyo kala og, iyo meesha ugu daran, iyo meesha in laga qabta rabta.
waxaana dawladdu ha timaado saraakiisha ciidamada iyo kuwa ugu sareeya difaaca ha yimaadaan oo ha gacan siiyaan dadka aan shacabka oo macuusleyda ah oo deegaanka degan oo cadawga iska celisaan raba adan intaasan leeyahay waxaan noo ballana guul iyo inaan gadaal soo fiirin الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته